kaalinta ugu sarreysa soo qabtay kubi wasiirro soo noqdeen kubi xil dhibaayaan soo noqdeen kubi yacni qabiila wax lagu qaybsado waa la ogyahay waxaan naqaanaa marka maamulka haysano marka kursigu ku fadhino waxaan dhahnaa waa la baraaray markii yacni xilka soo dhow yahay ka qaaday doorashada iyo waxyaalahaas la galay.